gudoomi ah xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka dengayay magaalada hargeysa waxa uu kaga hadlay isla markaasina uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba shacbi weynaha reer somaliland munaasabadda ay dhiin meyga ee nagu soo foodle waxaana hadalladiisi ka mid ahaa bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan dhammaan shacbiga reer somaliland halkan ugu soo gudbinaya hambalyo hambalyada maalinta xuska qaranka ee 18 May waxaa ilaahay uga baryayaa nabadgelyo iyo barwaaqo ku sugnaano maalintaas waxaa ilaahay ka rajaynayaa in shacabka reer somaliland uu xirgasho himiladiisa gaadho qaran madax bannaan iyo ictiraaf waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa ciidamada qaranka meel kastay joogaan iyo caruurtooda iyo qoysaskooda oo ku jira runtii difaaca qaranka Somaliland waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo iyo inaynu wada ilaashanno Somaliland Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kelsen TV Hargeysa